madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed laftigreen ayaa maanta xarigga ka jiray taawarka garoonka diyaaradaha shaati gaduud ee magaalada baydhabo furitaanka munaasabad kooban ay ka soo qayb galeen wasiirka gaadiidka dowladda federaalka kan koonfur galbeed mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoontay garoonka diyaaradaha baydhabo taawarkan oo dhismihiisa muddo soo socday ayaa wax weyn ka bedeli doona baahida iyo adeega ee uu qabay garoonka diyaaradaha baydhabo wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka koonfur galbeed xasan xuseen maxamed eelay ayaa munaasabadii furitaanka sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta iyo sidoo kale baahinta adeegyada garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed tanna ay qayb ka tahay qorshahooda horumarinta garoomada ilaahay mahadiise tallaabooyinka hor liin qaaday may koo ku ee siduu suubi sheegay ini dhallinyaro soomaaliyeed geeg habaradeen iniyo hawadii diyaaradda hadijiyaan waana kiyaan taas ilaahay xamdisheeyo awal sida adiiba ogta arlaadun wala jarajaray ee dad kale oo walaal ee kaalma ninka kooy ya diyaariyaha nin dijiyay una mahadigsido kor alxamdulillaahi rabbil caalamiin geek ilaahay ee mahadle wali ilaahay nin suurta weeyay dad oo weliba markii soomaalida la kubaha dad deegaanka dhaladii oo maadaama dalka federaal isnagadis federaalentis la kooji dad deegaanka dhaladii ini diyaariyaalkii hadijiyahayaan dhallinyaro yar yar ee shaqo badagnay oo hayaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin waay ilaahay ayaan ka mahadnagaana walaan ka mahadnagaana cid alla cidinoo la shaqaytay oo madaxweynaha ama amiirtiis in koreyta abdicasiis oo wasaaradda gaadiidka soomaaliya ee kiigta dhammaanti oon ku mahadnagaan wasiirka gaadiidka iyo duurista hawada dowladda federaalka soomaaliya oo isna munaasabadda maanta u yimid baydhab ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha baydhabo muhiim u yahay isu socodka guud ahaan garoomada diyaaradaha dalka maadaama uu sheegay wasiirka gaadiidka federaalka haddii garoonka diyaaradaha ee muqdisho uu xirmo kan keliya ee lagu baxsan karo uu yahay garoonka diyaaradaha ee baydhabo oo ah kan ugu dhow uguna baaxadda weyn ee ku dhow garoonka aadan cadda ee magaalada muqdisho waxaan furnay oo aan daah furnay taawarkii laga hagaya diyaaradaha waxaan kaloo usoo kuurgalna soo fiirfiirinay runwayga airborka aan isleeyahay runtii runway aada u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay aan isleeyahay runwayada ugu waaweyn kan waddanka ayaa ku yaal marka waxyaabihii yararka u baahna dayactirka u baahna in loo dayactiro oo loo dhammaystiro wixii kale oo uu airbor caalami ku noqon lahaa habeen iyo maalinba uu furnaan lahaana in loogula soo dadaalo taasoo kale waxaa tan la socota maadaama uu hadda uu noo furmay taawarkii noo furmay waxaan rabnaa qaybtiisii labaad inaan u gudubno oo la qalabeeyo airborka la qalabeeyo taawarkana la qalabeeyo run ahaanti qalabka wuu yaallaa uu noo yaallaa magaalada muqdisho u yaallaa isagoo konteynara ku xiran marka waxaan rabaa inaan amar ku bixiyo aan amar ku bixiyo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo raro madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed laftigreen oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta dhismaha cusub ee taawarka baydhabo isagoo wasaaradda gaadiidka koonfur galbeed uga mahadceliyey dadaalada ay ku horumarinayso garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed intaas kadib eeraboorka baydhabo waa eeraboor caalami ah ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeyba yaa la isticmaalaya eeraboorka labaad ee soomaaliya uu ahaan jiray waana eeraboorka ugu weyn haddana waxaa ku socdo dibu habeyn iyo dayactir lagu samaynayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabaynayo waxaan jecelnahay insha allahu sidaanoo kale iyadana inaan aan u furi doono dhismaha guud ee airborka isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa sidaasoo kale sida ay horey u ballanqaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka qalabkii loogu talagalay taawarka iyo airborka si uu u noqdo airborka labaad la isticmaali doono u noqdo maxamed abdicasiis salaad wararka TV-ga caalamiga SBC magaalada baydhabo anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir